بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسور دو هذا مركلة إبرامش كي يقلين قرالو هذا هنو كلكة داوتان مغالبة هي قرنكا داوداش أنو جعلنا تطبات كان مركلة وحن كسو قادن دونا لغنه مقعيسو وها دونان إسلام جريم لغنهان وحا ترجمي عبد المجيد أو ورفا ايا ترجمه هره وحا دو فيرستان قايبه كميدا بوغان اياد فيرستان عبد المجيد مركله وا اوغه مهد علينايا انو بل هدانا مركل برهامشكا او نغلا قيب غلو عبد المجيد كسو دوو مقلبه هيا قرنكا برهامشكان هدان برهامشكا سيو غودا غدلنو بل سهدمها البحنمد اسلامكا ايدا محالو لجيدا انا غورين عبد الله ادي ادو ما سنتahay وهم ادعلنيا تلفزيونكا قرق سوماليات ان برهامش كان يوقع سومي انتا كدب ان سهدمها البحنمد اسلامكا een qoraaga waxa weeyaan waa een qaybta labaad ee madqana buugu aad uga hadlay buugu waa saddex qaybood marka qaybta labaad waxay noqonaysaa een soo hidimaha ilbaxnimada islaamka taana waxa loo la jeedaa een si guud runaantii qoraaga wuxuu naqdinayaa aragtidii caalimkii een siyaasiga ah ee reer Mareykan ee Samuel Huntington oo aha een qoraa iyo cilmi baare een madq Mareykana oo qoray buug la dhaho een loolanka ilbaxnimooyinka een buugaas runtii soo baxay sagaashameedii oo runtii dood fara badan iyo waxa weeyaan falanqeyno fara badan ka abuuray dunida een galbeedka iyo dunida muslimkaba aragti wuxuu suuq geeyay buugaas een wax ugu yeeray soodimaha dhigaysan ee islaamka een aragti noocaas ah aragtidaasi waxay qeexaysay in een islaamku uu yahay diin dagaal diin nacab aadanaha diin nacab waxa weeyaan reer galbeedka sidaa darteedna aanan noolaan karin macnaha si caadi ah marka aragtidaasi way aad bay u baahday gaar ahaan markii een Mareykanka uu ku dhawaaqay een dagaalkii ka dhankaa argagixisada ee caalamiga een marka aragtidaas een uu ku qeexayo een Huntington uu madqa leeyahay islaamku sidiisaba waa wuxuu ku caan baxay dhigdaadinta iyo waxa weeyaan colaadaha iyo wax walba marka aragtidaas waxa weeyaan uu qoraagu waxa weeyaan naqdinaya aragtidaas marka wuxuu ku naqdinaya islaamka sanado socono wuxuu ka soo ifbaxay een bariga dhexe gaar ahaan jasiiradda carabeed een marka een soodimahaas buu ka tagaya oo meela islaamku uu ka een uu ku faafay laakiin een ubuclaas ka dheer buu waxa weeyaan u soo qaadanaya sida ruushka shiinaha hindiya iyo mataqaana galbeedka marka wuxuu een soo bandhigaya islaamka iyo sidoo u saameeyay ilbaxnimooyinkaas habkay muslimiinta xilligaas ay wala dhaqmeen dadkii ka aragtay duwana ee waxa weeyaan deemaha kala haystay ee ku noolaa shiinaha ee ruushka iyo waxa weeyaan reer galbeedka marka wuxuu leeyahay waxay yagleeleen nidaam dhaqameed oo noolaansho ah ee is ixtiraam ah waxa weeyaan aanan runtii laga helaynin bulshooyinka kale sida galbeedka iyo madqana kristaanka marka wuxuu leeyahay islaamku sidiisa waa diin wada noolaansho iyo is ixtiraam kaliya waxay kacdoomaan markii ay dareemaan khatar waxa weeyaan dibadeed oo ayaga soo fursartay marka aragti noocaas uu een uu gudbinayo okay waa gartay isla qaybtaas labaad anagoo ku jirno ee waxa kaloo jirta ee dunida isriix iyo isujiid oo ama diimaha ku saleysanaato ama khayraadka ku saleysanaato ama ku saleysanaato arrimaha siyaasadda marka ee ciwaana waxa meesha ku jira islaamka kaliya miyaa naceb reer galbeedka macnaha marka balkaas asaguna een run ahaantii buugga horta hab wuxuu u dhisan yahay loolan ka dhexeeya bariga galbeed galbeed waa reer galbeedka yurub iyo maraykan iyo waxa weeyaan wixii mataqaana la hadmaala een barina waxa weeyaan wixii bari ka ah marka bari markaan dhahno islaam kaliya ma dego ama dowladda islaamku kaliya ma degaan waxaa dega ruushka oo markaas uu aqoonsan yahay inuu yahay mataqaan reer bari shiinaha waxa weeyaa hindida een iyo de wixii ka horreeyay farisiyiinta tusaale ahaan oo kale marka wuxuu leeyahay islaamka kaliya ma necba
reer galbeedka xataa wuxuu soo qaadanayaa laatin america oo kale inay san aad u jecleen reer galbeedka marka sooyaalka cadaawadeed waxa weeyaan ka dhanka reer galbeedka wuxuu ku doodayaa een dunida muslimka kaliya kuma eka waa dhaqan guud oo waxa weeyaan ay ka siman yihiin bulshooyin far badan oo waxa weeyaan reer reebariya okay waa gartay waxa jirta sideedaba islaamku faafitaan badan inuu sameeyay oo hore u gudbay dal badan oo tagay marka marka aan soo qaadano ruushka islaamka iyo bisaasiintii macnaha ma ay dhiman ayuu qodob ah ayuu macnaha qoraaga buugga ku soo qaatay islaamka iyo ruushka bisaasiintii ma ay dhiman marka balkaas isaguna haa byzantiyiintii saan horta waxaa weeyaan silsiladii hore kusoo sheegnay ku filnaqaynna buugga byzantiyiinta waxaa madalayay dowladdii romaniska ee mataqaanaa bari ee qusantiniya waxaa weeyaan ay caasimadu ahayd markii dowladdii romaniska aan byzantiyiinta bari markay dhinteen markay burbureen cafan dhaxalkii artotokiska waxaa la wareegay waxaa weeyaan ruushka oo noqday xarunta guud ee waxa weeyaan madhabka artokiska ee mataqaana caalamka marka isla markiiba markii qusantiniya ay waxa weeyaan ay burburtay automatically waxay mataqaana la wareegay mataqaana ruushka baa mataqaana marka byzantiyiinta mataqaana ma dhiman habkaas uu la jeedayo dhaxalkii iyo waxa weeyaan difaaci madhabka artokiska ruushka waxa weeyaan qaatay oo waxa weeyaan dee u qalab qaatay arrinkaas okay waa gartay islaamka ama isku milanka muslimiinta iyo bulshooyinka aana muslimka ahayn bal ayagana haa aad iyo aad islaamka run ahaantii saan horo soo shan horta afar bulsho ama afar meel buu ka eegay islaamka iyo mataqaanaa ruushka islaamka iyo waxa waaye hindiya islaamka iyo mataqaanaa shiinaha mid afraa xataa jira islaamka iyo mataqaanaa reer galbeedka islaamka iyo hindiya oo kale hindiya laba qaybood ay ahayd qaybta waxa weeyaan waqooyi iyo waxa weeye koonfur koonfur horta sideediba wax dagaala kuma gaarin islaamka oo si nabdoon oo waxa weeyaan aanan dhiig ku daan buu islaamka u gaaray oo hab waxa weeyaan dee dad ganacsataa iyo dad culimaa oo suufiya ayaa islaamka mataqaanaa meelaha gaarsiiyey halka waxa weeyaan waqooyiga uu islaamka ku gaaray mataqaanaa dagaal oo boqortooyinkii islaamka maqooliyiinta waxa weeyaan soo weeraray kadibna qabsaday macnaha marka iyadoo haddana saa jirto islaamku si nabdoon oo qurux badan buu hindi macnaha diimihii kale ee soolahaan hinduusamka diintiisamka diintii waxa weeyaan siikha diintii buddhiismka uu ula noolaaday macnaha kuma qasbin dadkaas inay islaamka ay mataqaanaa soo galaan si wada jira oo qurux badan runtii ayay ula noolaadeen muslimiinta shiinaha iyagana mataqaanaa sidoo kale oo wada noolaansho dhabaa mataqaanaa dhex maray weliba xilliyadii hore wixii ka horreeyay qarnigii 15aad 16aad muslimiinta iyo waxa weeyaan boqortooyinkii mataqaanaa shiinaha wada noolaansho macquulaa dhex maray inkastoo wixii intaa ka dambeeyey oo boqortooyoyin xilligaas mataqaanaa ka talinayay ay markii dambe mararka qaarkood ay xadgudubyo mataqaanaa u geysteen laakiin guud ahaan inta badan muslimiinta iyo waxa weeyaan shiinaha wada noolaansho iyo isdhexgal iyo isku milan baa mataqaanaa dhex maray sidoo kale waxa weeyaan ruushkana sidoo kale oo dowladaha ruushka intooda badan iyagoo artotokisa ayay haddana mar walba ay ku dadaali jireen macnaha inay mar walba ay xagga siyaasaddun xoogga saaraan oo wadamo muslimiina fara badan baa waxa weeyaan dee tusaale ahaan oo kale ruushka iyo midowga sofiyetiga kadib ka tirsanaan jiray dadkaasi haddaysan markaas siyaasadda ama boqortooyada xilligaas haddaysan dee caqabad ku ahayn dadka waxay u ogolaadeen macnaha inay ku noolaadaan oo si nabdoon reer galbeedkana sidoo kale iyagana inkastoo reer galbeedka xilliyadii dambe waxa weeyaan qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo 20aaduun ay muslimiintu xagga mataqaanaa gaareen laakiin almost muslimiintu waa dad si qurux badan oo wada noolaanshaha oo ixtiraama bulshooyinkaas kula noolaa
اوكي واغرت مركان دخلتويدي قوسكا كين قوسكا كين و موها قوسكا كين و بغورتويينكي سو مري ان شينها او دخليداس بغورتويينا جري معنا بغورتويين كان وحي كدسناين قيسس يو حويان يو ضد معناها غونيه مرك قيسس كاس بو كورمايا معناها يو مدخل دخلكودي يو هبكي اي ولا معاملين ان حوي المسلمين مرك قيسكا كين وحو كميدها المقرطين كون قصبي وحاويان ده إنه ودمادعس حوك قبصلو أيه وحاد عظيم معناها ده دنيا عصرية ماشى سكبر لوانيسا أو دمادي إسلام كا وحيب اللعبين إني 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 سكعب يان أو الرأي رغايو كن ودونا أي ماشى كي للمان كدي منا أي ده ودمبين أي سكسران مركا يو كدي مركي ده بعد استعمار كدي وحي كدم بي وأيضا ده عصر عصب وبلاضي oo ahayd runtiyadana mid aan fariirkeeda wata oo wadamada islaamka runaantii de xadgudub farbaama taqaan loo geystay marka saas uu uga hadlayaa iyo waxaalaha midqan casriga hadda jira ee su'aalahan oo kale jihad maxaalaha dhaha argaxsana maxaalaha ya xaq jir ah muslimiintu ma ku khaldan yihiin macnaha inay waxa wayan la dagaalamaan ama nacay u muujiyaan rag galbeedka arimaas uu aad uga okay waa gartay gumaysinimada wadaniyada islaamka iyo halganka kaas asaguna muxuu ka sheegay islaamka markii wadanada islaamka lagu soo duulay adiga 4 qarni ugu dambeeyay wadanada islaamka waxa ka bilowday halgan ka dhan ah reer galbeedka oo ku dhisnaa macnaha gumaysinimadon wadaniyad iyo iska caabinta reer galbeedka marka حركات قوميه يكو اسلامي اهبا وحاويان دي ويهانا قادين وينا متقان لا دغالمين كو قاركود وي غولايسن كو قاركود وي متقوي فشلمين لكن لو دنبين رغلبيدكي كوميسكي حاويان هيريدي غوميس رغلبيدكا واسك دول قادي انكاستو او هادانا كو دودايو قراغو ماركي استعماركو او متقانا تغي غوميس عصب او كي هور كدوان ayaa wadamada islaamka waxa wayan almost macnaha lagu qabsaday ama ma taqaan lagu day ilaa hadana raadkiisii ay muuqdaan okay arimaha la xiriira ilmaxnimada iyo dhaqanka bal taas muxuu macnaha ka sheegay asaguna qoraaga islaamka sooyaalkiisa iyo waxa wayan sida uu islaamku u saameeyay bulshooyinka muslimiinta iyo ilbaxnimadii guunka ahayd uu mataqaana ka tegey tusaale ahaan oo kale islaamka wixii ka horreeyey qarnigii tusaale ahaan oo kale 15-aad 14-aad islaamka runtii dee hogaaminayay ilbaxnimada dunida marka ilbaxnimadaasi dee markii dambe waxaa la wareegay reer galbeedka laakiin ilbaxnimadaas iyo mataqaana dhaqankaasi wuxuu aad u saameeyey bulshooyinkii waxa weeyaan dunida islaamka isagoo markaa uu abuuray dhaqan ay wadaagi karaan ummadahaas kala duwan oo ninka muslimka ee degan jakarta indonesia iyo kan degan morocco waxa weeyaan isku keenaya marka dhaqankaas iyo waxa weeyaan qayasoorkaas u dhaxeeya dunidaas muslimka iyo bulshooyinkaas buu aad ugu faahfaahiyay okay waa gartay marka saameyn inta leeg ayuu gumaysigu ku yeeshay bulshooyinka islaamka ahaa runaantii saameyn weyn buu ku yeeshay oo runtii aanan la sheekeyn karin oo u baahan waxa weeyaan dee xalaqo kale saameyntaas hadaan soo koobno runtii saameyn dhaqan uu ku yeeshay oo dhaqamo fara badan oo reer galbeedka oo dunida muslimka aanan ma taqaan laga aqoonin buu waxa weeyaan dee gumaysigu keenay saameyn diimeed buu yeeshay oo kristankii buu ku dhex faafiyey dunida islaamka wuxuu keenay saameyn dhaqaaluhu keenay
oo hantidi iyo waxa way khayraadkii dalalkii waxa wayan iska boobay hadda dadku waa way dad qaar ku xalgaa in is aad ugu horeyn ra galbeedkan dowladan casriga waxa hoggaaminaya ilbaxnimadii iyo waxa wayan de usboonaanti iyo hadaatadii waxa een hormuudka u noqday een si bilaash ah iyo si akhlaaqeed kuma iimaanin wuxuu ku yimid een dhibaatadii iyo khayraadkii iyo hantidii iyo xoogii oo dunidii kale ee waxa wayan de dunida muslimku ay mataqaana ku jirto oo mataqaana ka helay ee taraano kale mareykanka de waxa lagu dhisay ee muruqi waxa wayan de afrikaanka marka ee saameyn runtii aad u taban buu ku yeeshay ee ila haddana way muuqdan macnaha oo ila hadda dunida islaamku ka soo kabsan laadahay ee saameyntii xumeyd ee waxa wayan okay kacdoonadii ka dhanka ahaa imperialiyada ayada imperialiyada een erigaas waxa weeyaan de wuxuu u dhaw yahay gumeysi laakiin uu ka yira duwan yahay waxa loo jeedaa macnaha in reer galbeedku markii ay ma aragtay dunidii islaamka markay isku dayeen inay dunidii kale ay weeraraan ay qabsadaan een isku dayihii waxa weeyaan de isku dayeen inay dunidaas ay xuquuq ku qabsadaan oo khayraadkii ay madqan la wareegaan ee awoodihii kala duwanaa ee waxa wayan ama een xagga ciidanka noqoto ama xagga waxa wayan de een han noqoto een dhinaca bad oo kale inay madqana ay awoodihii ay madqana ay madqana de si toos ah u la wareegan marka isku daygaas gumeysi doonka ee ay doonayaan in dunida ku maamulaan ba horta waxa la lahaa liberaliya waxaan jeedaa imperialiyadaas marka kadib waxaa ka dhashay kacdoomo caadiya oo runtii ka dhan ah wadamadaas islaamkuna wuu madqa la galay dunidii kalena way la galeen macnaha sida caadiga marka iska caabintaas weeyaan okay waxaa jiray halgan oo gobonimo doona oo kacaan islaami ah mise wuxuu ahaa kacdoon qowmiyadeed horta qodobkaasi waa qodob muhiima saan la wada socono oo hadda kasoo dhawaajin iska caabin baa bilowday iska caabintaas marka ma kacdoon islaami buu ahaa mise kacdoon qowmiyadeed qoraag wuxuu ku doodayaa waxa riixayay waxa weeyaan dee waxay ahayd gobnimo doon iyo wadaniyad baa dadka riixaysay ujeedada dhabtana taasay ahayd islaamka marka wuxuu meeshaas kasoo gelayaa inuu riixo oo uu loolankii uu sharciyad u yeelo laakiin loolankaas loolan islaami ah lama oran karo macnaha oo islaamka macnaha sabab u ah dadkani macnaha sababo fara badan oo istiqlaalka noqdo madax banaanida goobnimo doonka inay qabkooda iyo maaragtay madax banaanidooda inay mataqana ilaaliyaan howlahaasaa inta badan iyo khayraadkooda iyo mataqana maxastooda iyo dadkooda inay ilaashadaan baa ahaa macnaha waxyaalaha ugu badan ee mataqana riixay marka meesha waxaa ka bilowday marka kacdoomo qowmiyadeed oo tusaalahaan kale annagoo kale dee kacdoonku wuxuu ahaa kacdoon qowmiya oo tusaalahaan oo kale dhaqdhaqaaqii daraawiisheed la dagaalamay gumeystihii xabashida iyo gumeystihii talyaaniga iyo mataqana ingiriiskaba wuxuu ahaa mid mataqana qowmiya oo magac soomaaliyeed lagu yagleeray iyo dowladihii kaleba dee tusaale ahaan oo kale suudaan cumar almukhtaar ee mataqan liibiya khadaabigii waxa weeyaan marocco iyo marka xarakooyin marka dhaqdhaqaaqyo qowmiyadeed bay ahaayeen macnaha islaamkuna uu sharciyad buu u yeelayay macnaha halgankaas marka aan fiirino qodobka ah islaamka iyo xagjirnimada ka dhanka ah balgumeysiga ayada muxuu ka sheegay qoraagu wuxuu ka sheegay reer galbeedka run ahaantii dee xadgudub badan bay u geysteen xiliyadii hore maca tabliida iyo xiliyadii gumeystaha iyo waxa weeyaan dee gumeysigii kadibba xadgudubyadaas marka waxaa lagala hortegay waxaa weyaan iska caabintaasi marka siyaabo kala duwan bay lahayd mid xagjirnimo macnaha tusaale ahaan lagu yagleelay mid waxa weeyaan dee caadi ahayd marka xagjirnimadu waxa weeyaan dee isagu wuxuu leeyahay dhibaatadan
وحاصه وحريق البيت اما حق دبنمو iyo de kabad badin musxaga muslimiin to kale xagooda ka ahade ha noqoto laakiin kow iyo labo iyo saddex marlo waxa masuulka ah galbeedka waayo had gudubka ayaga bilaabay marka qof aad dhibaateysay de kama sugeysin macnaha inuu waxa wayan de ubaxyo uu ku daadiyo oo uu ku soo dhaweeyo dirbaxada ku dhufatay mid ka xanuun kulul buu ku dhufanaya marka sharciyadu ma yeelayo de ma dhahayo de arimaas waa sax oo de in su'aalahaano kale dadka riidka aan ma taqaan la beegsado sida weerarada qaar kodo kale laakiin wuxuu leeyahay waa in ruudka ama maartay xididka mushkilada waa in la xaliyo in reer galbeedku had gudubka joojiyaan si ayagana waxaalaha ay u arkaan had gudubka ma taqaan looga daayo marka hab noocaas isaga uu okay bugan waxa ku jira qodob aad muhiim u ah oo ku qoran yahay nin caamka ah caalamka oo islaama kaas oo ciwaankiisu u ahaa maamul cadaaladeed iyo Usama bin Laden bal arrinkaas ka war asaga wuxuu uu sheegayaa wuxuu horta saldhig uga dhigayaa san hadda u soo sheegnay had gudubka reer galbeedka marka Usama bin Laden wuxuu u qeexayaa in ma aratay uu u noqday ma taqaanaa dhawaaq dunida islaamka xilligaas macnaha inuu ma taqaan u noqday markaasna uu rabay inuu ma aratay reer galbeedkan dunida islaamka waxa weeyaan de xoogga ku haystay si macnaha de xoog ku haystay marka la leeyahay gumeysigii oo taqliidiga ama traditionalka mid qarni jiro laakiin haa kale waxa ka dhaqaale iyo xagga siyaasadda iyo howlo badan baa waxa weeyaan de uu wali reer galbeedku uu awood ku leeyahay dunida islaamka marka taas buu ka dhidhiyi u leeyahay macnaha marka arrinkaasi marka waxay sababtay in uu helo taageerayaal far badan oo muslimiina oo runtii uu arkay macnaha inuu cadaalad markaas uu u falayo laakiin almost de maaragtay marka laga hadlayo ficiladii ama ma taqaana falalkii oo kale isweydiimo far badan buu ma taqaana uu ama weydiimo badan buu gelinayaa oo arrinkaasi macnaha inay saxaantooda iyo waxaas iyo isaga ma taqaana uma eegayo laakiin wuxuu leeyahay qofkan haddaad ku xad gudubto ama falcelin taas ma taqaana bixinaya marka hab noocaas isaga uu qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawada weli kugula jirna halkaa naga daawanaysaana waa barnaamijkii qalini qoraal ee muqalbahyaha qaranka mudnaanta siyaasadeed siyaasad cusub ee ku aadan dunida islaamka markaas isaguna wuxuu ka sheegay haa waa cutubka ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa maxaa xal ah adduunkan waxa weeyaan dee loolan far badan baas mataqaana soo dhacay dagaalo far badan baa waxa weeyaan mataqaana dhex maray dunida reer galbeedka islaamka xadgudi far badan baa dhacay maxaa xal ah oo aan arrinkan waxa weeyaan uga samata bixi karnaa marka qodobo far badan oo waxa weeyaan buugga qeybaha ugu dambeeya buu taxayaa wuxuu leeyahay su'aal ahaan kale maraykanka oo kale ilaa 700 oo saldhig military buu ku leeyahay dunida oo ka baxsan macnaha maraykanka marka wuxuu leeyahay mar walbana macnaha maraykanku danihiisa waxa weeyaan qarameed buu mar walba ka talinayaa marka danahaasi markasta macnaha ma noqonayo wax dan u ah dalal kale mataqaana dunida oo marar far badan waxaa dhacda in danaha maraykanka iyo danaha waxa weeyaan dunida kale ay iska hor yimaadaan marka mar walba wuxuu hormariyaa danihiisa marka wuxuu leeyahay kow hata reer galbeedku waa inay faraha kala baxaan dunida islaamka waa inay waxa weeyaan fargelinta faraha badan xagga military xagga dhaqaale xagga waxa weeyaan siyaasadeed xagga mataqaana dhaqameed waa inay joojiyaan bataatanba wuxuu kaloo leeyahay sidoo kale ha joojiyaan macnaha taageerada ay taageerayaan kalitaliyaasha dunida muslimka ama boqorraha noqdaan ama kalitaliyaal mataqaana caadi ha noqdaan macnaha waxa uu leeyahay isma keenayso in reer galbeedku uu ku dhawaaqo in uu adduunka u horseedayo dimuqraadiyad iyo nabad iyo waxa weeyaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyad dhinaca kalena uu taageero niman dictatorisa ama kalitaliyaala oo maquuninaya mataqaana shacabkooda la dagaalamaya dimuqraadiyadda la dagaalamaya xorriyadda marka wuxuu ku leeyahay taageerada aada joojinaysa aad mataqaana ku aad siinaysaan dadkaas joojiya wuxuu kaloo leeyahay sidoo kale
arrinka waxa weeyaan Falastiin si dhab ah ma taqaan loo xaliyo oo laba dowladood waxa weeyaan si caadi ah uuna nool in ma taqaan la yagleela lana joojiyo macnaha taageerada faraha badan ee Israa'iiliyinta waxa weeyaan de la taqaan la siinayo sidoo kale na de xadgudubka Falastiin lagu hayo waa in la joojiyo marka hawlahaas uu aad macnaa qodobo far badan runtii aad qiimo badan buu ku soo gabagabeynaya okay wax badan ayuu ka soo sheekeyay macnaha dhowr qodob oo argagixisada ku saabsanna meesha waa ku soo arkay sidee waxa qodobku ku jira waxa kamid ay soo jiitay sidee ayaynu uga taqallusi karnaa ama u baabi'i karnaa argagixisada marka argagixisadan uu ka hadlayo waa kuma oo leeyahay sidee loo baabi'in karaa horta yaa horta argagixisaa intaan u gudbin asagu wuxuu soo diinay weydiin ah waa maxay argagixisnimo weydiintaas marka tusaale ahaan oo kale reer galbeedka oo kale ama qaramada midoobay ama mareykanka oo kale Pentagon macnaha wasaaradda gaashaandhigga maaragtay mareykanka oo kale waxay ku qeexayaan argagixisnimo waxa weeyaan waa isku day kasta oo lagu argagix gelinayo dad waxa weeyaan ama bulsho ama dowlad ama lagu qasbayo macnaha inay mataqaanaad fal ay mataqaana sameeyaan marka qeexitaankaas haddaan eegno fal kasta oo noocaasa waxay noqonaysaa macnaha haddaan sida cadaaladda u eegno in fal kasta oo qeexitaankaas ku rumoobaya inuu argagixisnimo noqdo tusaalahaan kale wuxuu soo qaadanayaa dowladaha reer galbeedka ay u qudhoodo dalalka muslimiintu waa argagixiyaan oo waxa weeyaan dee xadgudub far badan u geystaan weeraro kala duwan dad rayida ay ku dhamaadeen ayay mataqaana ka geystaan marka falalkaasi ay qudhoodu mayaysan argagixisnimo noqonin sidoo kale xataa dowladaha guud ahaanba dowladuhu qudhoodu waxay maqoonayaan soomaa mataqaana bulshadooda iyo mataqaana shacabkooda marka erigaas marka waxaa ku jiru dhahay munaafaqad far badan macnaha oo cidii cid kasta oo waxa weeyaan dee la rabo in lagu shaabadeeyo shaabad waxa weeyaan dee dadka kale lagu nacsiinayo baa horta shaabadaas waxa weeyaan mataqaana lagu dhajiya marka wuxuu leeyahay haddaan rabno inaan argagixisnimo aan mataqaan la dagaalamo horta waa inaan anagu deynaa argagixinta waxa weeyaan mataqaana dadka iyo mataqaana shucuubta kale oo igu horreeyaan dunida islaamka marka qaabka loogu takhallusi kalena dee siyaabo far badan buu ka soo hadlay oo tusaalahaan oo kale in ayuu qudhooda macnaha argagixisnimada waxaa keen u leeyahay dulmi macnaha lagu geysanayo qof iska shacaba waxaa laga yaabaa in lasoo qabto oo waxa weeyaan la jirdilo qofkii marka dee waa bini aadan shucuur buu leeyahay waxaa laga yaaba isagana inuu waxa weeyaan dee ciilkii iyo catowgii uu ka qaaday arrinkaasi inuu ku qasabto falka falcelin sameeyo marka wuxuu leeyahay horta falalkaas ha la joojiyo si argagixisnimo mataqaana loo yareeyo sidoo kale wada hadal ha lala furo sida tusaalooyin far badan usoo qaadanaya ururo far badan oo wada hadal mataqaana lagu furay marka siyaabahaasu wahagaag aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid Warfaa qoraha buugga Duni aan Islaam Jirin oo uu soo turjumay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa guud ahaan barnaamijkii qalin iyo qoraal ee toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa mid ka mid lamida intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo maasanta Cabdimajiid.